بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدينا في من هديت، وعافينا في من عافيت، وتولنا في من توليت، وقنا شر ما قضيت. اللهم ارحم موتانا واشفي مرضانا يا رب العالمين. الحقيقة بيش عالم كوي ويا دي مانتا اضياشي يو مس بيباليري ان شركي سما فابتري و هيرقالو kootada haweenka waa laga hadlay soddon iyo in ka badan. beelaha laga tirada badan yahay inay xuquuqdooda helaan waa laga hadlay. in si degdeg ah loo oofiyo shirkii sama reeb tiri waa laga hadlay. waa beeshii lixaad anigu aan oran jiray beesha caalamka idinku aad u taqaanin oo la kulantay nimankii odayaasha ahaa weeye warkoodii. you must be inay doorasho dhacdo. wuxuu axmed yidhi 50+1 ha laga dhigo. corruption baa loogu jawaabi bay noqonaysaa. odayaashaa si aada baa loola hadlay. waxaa siciidani gaar u ahaa military baseka boosaasa ku yaala waa lagala hadlay. annagaa lacagta bixina, annagaa la dagaalana. اتكلم السين كاستيب ورنكي وركا وركا دوان هايو صوغ الورباهنتا قدي قدور شوين كأهير قرن والا ما تابتان بالاقو يري وانستيوشن والا ما قعابي بارلمان باسحي iyagaa lacagta bixinaya dee iyagaa ku kalsoon. waxaad moodaa markaa in dee beesha caalamku ay inoogaba lixi jeclo badan tahay horesa horena waanu sheegay. ilaawa waagu aanu allo waaga aan waraaba cunin. qodobka intaasaan ku dhaafaya qof nacayb waxba ma taro. farmaajaanu necabnahay. wax ay qaranka kan usoo kordhinaysaa iyo dalka midna ma jirto. samareer tiri waxbaa lagu heshiiyey. أحمد قور با صحيحي وارا صحيحي لفتك قريب با صحيحي دوميها قبل كبنادر عمر با صحيحي مدحوينها صحيحي سكيورتي كونسول كاسو دوي بيش عالم كاسو دوي واساس آد او أدق من كي كم مغنع إساقا وقتيقا إسكلميجي ninka aniga iga siyaasisani waa ninka yidhaahda somerset tiri waa laalay qodobadii aanu saxeexnay. nin orod karaa ma jiro. dalkuba wuxuu noqonayaa wax la aaminaaba inaanay jirin.
juhdiga ku baxay samar reer tiri 2-1 anu baa garanaya. Allah waxaan ka rabaana ma jiro. Daaha dabadiisa qof ka hadli karaa ma jiro. Heshiiskaasi waa yaal, gacanta madaxweynuhu ku jiraa, baarlamaanka loo gudbinaya. Labadan oday ee aanu qaraabada nahay meel cidla ayaanay wax ka baadi doonin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Beesha caalamka dhaqaalaha kaga baxda Soomaaliya waxaan xusuustaa maalintii aan suu saydka sameeyey ee la joogay Eldoret. Waxbaan kala garanayay markaan soo dhacay. Baa mid European Union wuxuu yiri incredible buu yiri in lacag tayada ee aanu shirka ugu deeqnay inay dasho suu sayd. War waa incredible. Caalamku lacagtan uu ugu deeqayo Soomaalida inay dasho spoilers, madax adayg, gow iyo gashmale, war suurtoobi mayso. Dan bay leeyihiin Frenchigu, dantoodii bay u soo jeesteen. War qodobkaana intaasan ku dhaafayaa. Waan maqlaayay war ka soo baxay madasha. Madasha waxaa guddoomiye u ahaa Sheikh Sharif Sheikh Axmed. Ilaahay garashada hasinuu siiyo. Isku dan maaha, kala dan weeye. Dhibaato fara badan raggii u geystay baa iiga muuqda madasha. Wuu ka maqan yahay. Waxay dhimankaasi ku hadleen caada ma ahaan jirin in dalku ra-iisul wasaare muddada yeesho. Dee waritaad garanayseen bay dhaaftay. Qodob dastuuriya baa lagu murmaa. Qodob dastuuriya baa la soo dhigaa. Qodob dastuuriya baa la kritikaareeyaa. Madaxweynuhu isagaa xaq u leh magacaabista wasiirka koowaad, wuuna magacaabi doonaa insha allah. Laakiin khiisan in laga dhigo ra-iisul wasaarihii 4 maalmood iyo googo ayaa la leeyahay. War siyaasad maaha. Soomaaliya markaa ru idin sheego kulligood anaa ka siyaasisan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa madaxweynaha waxaanu magan iyo marti uga nahay inuu heshiiskiisa la reer baarlamaanka geeyo. Simple. Ninka yiraahda anigu ma saxeeyin isagaa midiyaha ka hadli doona. 3 maamul goboleed, gobolka Banaadir, dowladda federaalka ah waa awooddii ugu badnayd. Kuway ka maqnaana 2 ahaayeen. Hadday xamar yimaadeen sendulle beesha caalamka u yeedhay maay yimaadeen. Waa inay fahmaan wixii loogu yeedhay. Waa inay fahmaan wixii loogu tilmaamay spoilers. Wax kaloo ka culus baa ku soo socda. Mikii aniga iga dheeriha iga boodo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya.
دلك الدورة شو قلية بإذن الله الكريم بدي الله وعرفك الصباح يسر قرن بارتبا قرن دامك يدو مي بارتبا أنا أنيا مرتبو أنا فيه في بلا مرتبو أنا شد وحصوها يلعق أنت عند عي وحيستم مرتبو قرن بارتبا شتي صومالية بارتبا دل يدد كرامة لبارتبا دد شرف لبارتبا الحقيقة ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.